مدن مدحينا محمد عبد الله محمد فرماجو مركو هره وحان كعيو مهد علينا يا سيدا شرفت له ود ايغو مقع عوضي حلك رئيس الوزارها جمهوريه الصوماليا وانكا اقبلي وحانا ادو فرح سنة هاي ان ان انا قو دتكي دلكي واجب كي سارن شغين دونا انا نقول شغين دونا سي هفن او حبسامله واوغا هاي انو ياي حل ادو ادك واوغا هاي ودنكو انو جوغو مال ادك دتك صوماليات ناي اوميهين دولد وحان isku dayaya sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan ku soo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balbalaariyay aniga oo la tashan doona gudoonka baarlamaanka madaxweynaha madaxweynaha aniga ugu mahadcelinaya magacaabista uu magacaabay waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkan u gudan lahayn annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibka ku gudanno waxaa kalaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan ammaanadaasna aan sugi doono ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda waxaana kasoo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay-ado kala duwan locally international.